gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaali madale ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisi doono degmada xamarweyne ee gobolka banaadir waxaana goobjoog ka ahaa munaasabada dhagax dhiga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda soomaaliya maamulka gobolka iyo shacabka degmada xamarweyne ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada xamarweyne ee gobolka banaadir cismaan muriidi isagoo sheegay in degmada ay u rabaan in qaab casri ah loo dhiso maanta waa maalin taariikh ah oo aada u qurux badan taariikhdan oo kale waxaa ugu dambeysay dhowr iyo soddon sano ka hor waa isbeddel loo baahnaay waxaan maanta joognaa maalin taariikhi ah degmadan insha allahu tacaala dhismaheeda wax badanaa laga soo shaqeeyey waa lagu guuleysan waayey maanta intuu duqu magaalada yimaado oo degmada unoo dhagax dhigo weji kale degmadan u yeelaysaa sidaas daraaddeeda shacabka degmada xamarweyne waxaa looga baahan yahay inay kaalintoodii qaataan oo degmadan waqti iyo juhdi ay geliyaan aysan qofna fiirinin maamul gaar ahna ay ku haleenin ayagana si iskooda ah ay u dhistaan wadooyinka kalaa kusoo xigo duqa maanta degmada uu noo dhigay beritana laamiyadan uu noo dhagax dhigaa insha allahu tacaala horumarka degmada xamarweyne maanta bilaaway u tahay laakiin dhammaad uma ahan duqa magaalada wuxuu soo jeestay xamarweyne xamarweyne waxay tusaale u noqon doontaa degmooyinka muqdisho waxaana laga maarmaan ah qof kastana inuu ka shaqeeyo degmadaasay ku horumarin lahayd qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay ayaa sheegay in muhiim ay tahay dhismaha degmada xamarweyne waxaana ay carabka ku dhufteen in ay heel garab taagan yihiin maadaama dadka degmadaasi degan ay dowladda ku metelaan farxad gaar ay noo tahay annaga waxaan leeyahay shacbiga degmadan ku noolne ee ka qayb qaata yaan lagu halayn maamulka oo keliya iska wax u dhisaa degmada lagu soo dhisay iska wax u qabsaa lagu soo dhisay maantana meeshay maraysaa duq magaalo oo aan hakranayn in uu degmooyinka simo garabna u noqdo inuu bilicda intuu joogo maamulkan uu magaalada muqdisho ka soo saaro maamulada adduunka kaleeto ama caasimadaha adduunka kaleeto farxad gaaray noo tahay mudane guddoomi waa kaaga mahadcelinaynaa degmadan keliya maahan degmooyin badan oo aan arkay ayay la mid noqon doontaa ilaah hadduu yidhaahdo waxaa farxaddii ah in maxaa la yidhaahdaa hoggaankii cusub ee degmada la keenana inay ku fikireen maanta inay taxriixiyaan degmadan sida ay u dhisi lahaayeen marka waxaan rabaa waxay tahay in ay ahaato mid aan u istaagnay guud ahaan waxaan rabaa aniga anagoo iska bilaabayo waxaan diyaar u ahay contributionka degmada inaan bixiyo anagoo bilaabayo contributionka degmada inaan bixiyo guddoomiyaha gobolku ku xigsado qof walba oo meeshaan taagan waxaan rabnaa contribution inuu ku bixi degmadan si loo dhisi lahaa ay noqon lahayd maxaa la yidhaahdaa meel cagaaran wasiiradiina way joogtaa geedihi cagaaraan oo lagu baahaya iyadana inay soo dhammaystirto maanta farxad weyn oo si gaar ah ayay tahay maanta inaan ka qayb qaato dhammaan madaxda ayagoo joogaan inaan maanta dhagax dhiga sameyno xamarweyne farxad gaara ay tahay waana ku faraxsanahay maanta inay bilaawga ay tahay siduu sheegay guddoomiye ku-xigeenka cabdicasiis geedihii iyo wixii dhammaan deegaanka loogu baahnaay horena diyaar oogu ahay haddana diyaar oogu ahay insha allah markaa dhismada la dhameeyo meeshaas insha allah xamarweyne weji kale insha allah rajeynaynaa in anako iyo xildhibaanada ka wada shaqeyn karno iyo guddoonka xamarweyne iyo guddoomiyaasha degmada marka waa ku mahadsan tihiin aad iyo aad ugu faraxsannahay guddoomiyaha gobolka guddoomiyaha degmada xamarweyne oo asna fikiray in degmada la casriyeeyo mudane guddoomiye waa kaaga mahad celinaynaa sida caasimadda yaa ugu shaqeynaysid habeen maalina ugu taagan tahay guddoomiyaha keligiisan wax ma qaban karo guddoomiye insha allah garabkaagaan taagannahay waa jecelnahay inay bilicda caasimadda ay soo ifbaxdo sababtoo ah waa taownkii aan ku faanayna muqdisho marka waxaan idin leeyahay waa aad iyo aad aan usoo dhoweynaa markastana heli iyo hoobo iyo wix fikir ah annagii xildhibaanada iyo wasiiraddana diyaar alanahay biidnillaahi kariim guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay in gobolka banaadir ay ka go-an tahay
dhismaha caasimada Muqdisho si ay ula tartanto caasimadaha kale ee dunida. Runtii waxaan is leeyahay Xamarweyne waa taqaaniin magaca Xamar meesha uu ka yimid asalkiisi ayaa waxaa la yidhaahdaa xawaaba Xamarweynaaba haysato. waxaa la yidhaahdaa marka taariikhda dib loo raaco magacii Xamar halkan uu ahaa la yidhaahdaa iyo Xamar Jajab. ilaa iyo hadda marka magaalada Muqdisho waa la yidhaahdaa Xamar, waa la yidhaahdaa Banaadirna, waa la yidhaahdaa soo saas ma wax magac degmo ku magacaaban waxaa ka jiro magacii Xamar, waxaana qaadatay Xamarweyne. marka Xamarweyne iyo Xamar Jajabaa qaatee inay sidaan u yaallaan xaq miya? waa maya. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa runtii guddoomiyaha dhallinyarada ah ee cusub ee laydiin keenay ee Durba isagoon lix bilood joogin dadkiisa hurdada ka kiciyey. annaga waxaan dhahnaa iskooba ma wadanno, dadkana ma haaqno, laakiin qof kastaba waxaan dhahnaa guri toban biyaanaan rabnaa inaan fuunno. jaranjaraduna waa dheer tahay, qof kastaba jaranjaradaasi qofkii doorka saddexaad iyo doorka afaraad nala gaara ilaa doorka tobanaad gacmahan saysanaynaa, laakiin qaar waxaa jira doorka koobaadba ka soo dhacayo. marka doorka koobaad qofka ka soo dhaco annaga eeday mayse iidaa is eedaynayso. annaga waxaan rabnaa in wada shaqayn iyo horumar. aadan cali xamed tv ga shabeelle muqdisho. internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.